gudoomiyaha gobolka saaxil oo weheliyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee berbera ayaa maanta korbeer howleed ku soo maray ceelasha cusub ee lagu soo kordhiyey ceelashii hore ee biyo soo saarka magaalada berbera oo laga qodayo meel u dhow ceelashii hore ee biyuhu uga iman jireen magaalada berbera waxaana ugu horreyntii halkaasi warbixin ka siiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee berbera axmed aadan ismaaciil ceelashii kala jiray waa inoo diyaar gaabyaradii waa laga xidhay kaydkii biyahana waa inoo diyaar stan beebkii aynu ugu talagalay magaaladana waa kaas waa inoo shaqaynayaa waxaa kaloo gudoomiye noo diyaar noo diyaara sarveygii halkii lagaga xidhayay beebk main beebka isagana waxa weyaan cagafta way samaysay afar kilomitr bay dhammaystirtay waxa noogu xiga waxa weyaan cagaftii waxa ka saartay sarveygii dumbroosirtii baashi la odhanayay qodaysayna waa noo diyaar waa inoo tallaa hangigii waa noo dhammaystiran yahay aada iyo aad baan ugu dambe kugu soo dhaweynaynaa kormeerkaadu nagu timi dhayndhaynta halka xaaladdu marayso waanu kugu soo dhaweynaa ceelasha kala jabeed ku soo dhow gudoomiye sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka saaxiil injineer axmed cismaan xasan oo ka waramay in wakhtigan ay ku jirto magaalada berbero xilligii kulaylaha ah islamarkaasina loo baahan yahay biyo soo saar far badan waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxaanu joognaa maanta waa dooxii kala jab halkii mashruucii biyo ballaadhintu ka socotay runtii maalmahan cabashooyina soo gaadhayo xagga dadku ka hadlayeen biyo yaraan awgeed baa kaliftay inaan bal halkan ay mashruucu maraya aan ogaado horeyna aan u ballan qaadnay dadkan in maaragtay berbero aan lagu noolaan karaynin xilligan biyola-aan hadday dhacdo dhibaato weyn ay dadku la kulmayaan xilligii xagaagii lagu jiro inaan ogaado bal biyuhu halkay soo marayaan runtii waa farxad weyn meel fiican bay marayaanoo hadda sistemkii isku xidhkiisi unbaa qolka hadhan waan soo aragnay ceelyaha ceelasha la ysku soo xidhayay taangeediiyo sistemkii oo wada diyaaran hadda way noo muuqdaan wuxuun baan leenahay ka wakaalad ahaan iyo wasaarad ahaanba inaad idinkuna aad aada u dadejisaan waayo dhibaatada shacabku ay qabaan inta badan cabashadoodu ka gobol ahaan bayna soo gaadhaysaa wayna damqaysaa xanuun weyn bay kolley nagu haysaa waxaan dadaalkaad wadaan oo aan maanta ka marqaatay nahoon arkayno waxaan rabnaa idinkuna inaad sii dadaashaan ood aada u sii kordhisaan biyaha soo xidhaan inta ka horeysa ee marka sistemkan lagu sii xidhayana bal biyaha hore aada isticmaalaysaan iyada lafteeda si fiican inaad maxaa ku manaj karaysaan waxaad ii sheegteen dee inaad kolba intaad haysaan sidii kolba aad u kala xidhi kartaan xaafadaha qaarkood ay saacada ka maqnaanayaan kuwa kale loo sii deynayo kolle inta la hayo waa la qorshaynayaa maxamed cali dhuux telefishinka caalamiga badda cas 24 tv magaalada berbera